Amitabh Bachchan oo Soomaalida aflaanta Hindiga iyagu daawatay u yaqaanaan Cali Dheere ayaa laga helay fayraska corona sida uu ku sheegay bartiisa Twitterka ee ay malaayiinta ruuxiye ku xiran yihiin waxa la iga helay cudurka COVID-19 isbitaal ayaan hadda ku jira qoyskayga iyo shaqaalaha ayaa baaritaan lagu sameeyay natiijadoodina wili weyn sugeyna ayuu ku qoray bartiisa Twitterka Cali Dheere wiilkiisi Abisheeq oo isna ah jilaacaan ayaa markii dambe sheegay in xudhiisa laga helay cudurkaasi COVID-19 Bachchan oo 27 sano jir ah ayaa ka qayb qaatay 200 oo film tan iyo markii uu jilaan noqday 10 sanadood koor labadoodu waxay wali hadda jiifaan isbitaalka Nanavati ee magaalada Mumbai ku yaala waxana uu wiilku sheegay in xaaladoodu ay sahlan tahay mid ka mid ah mas'uuliyiinta isbitaalka ayaa u sheegay wargeyska Indi Express in xaaladda caafimaad ee jilayaashu ay hadda degan tahay Amitabh Bachchan ayaa ugu baaqay dhammaanba dadkii la kulmay 10 maalmood ee la soo dhaafay in ay iska baaraan fayraska kumanaan ruux ayaa qoraalo duco iyo dhiirigelin ah u diray xiddigaha sicaanka ka shirkadda Bollywoodka Cali Dheere ayaa ku soo caanbaxay aflaam ay ka mid yihiin Zanjiir iyo Sholay waxa uu ku guuleystay abaalmarino badan oo ay ka mid tahay tan ugu sareysa ee Faransiisku ay siiyaan qof rayid ah muddo kooban ayuu siyaasi ahaa waxaana sanadkii 1948kii loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Hindiya balse waxa uu xilkaasi iska casilay 3 sano kadib markii uu qaadan waayay fadhixooyinka musuqmaasuq ee hareeyay xukuumaddii ra'iisul wasaare Rajiv Gandhi bilihii ugu dambeeyay waxa uu door muuqda ku lahaa dadaallo ay dowladda Hindiya kula tacaalaysay cudurkan COVID-19 ku dhawaad 822,000 oo ruux ayuu fayraska corona ku dhacay dalka Hindiya waana dalka saddexaad ee ugu kiisaska badan marka loo eego caalamka dhanka kalena majaajilista shirkadda filimada Hindiga ee Bollywoodka Johnny Level oo ay Soomaalida u taqaano Amadi ayaa ka qayb galay aaska rugcadaagii shaatirada filimada oo lagu magacaabi jiray Jagdeep oo arbacadii geeriyooday Sayid Ishtiyaaq Ahmed Jafri oo magaciisa dhanka masraxadda uu ahaa Jagdeep waxa uu ku geeriyooday da'da 18 sano jir majaajilistahan oo xirfadiisa jiliinka si weyn looga daba dhacay 10 sano oo uu ku jiray jilista filimaanta waxa uu ka soo muuqday in ka badan 400 oo film Johnny Lever Amadi waxa uu ka mid yahay majaajilistayaasha hadda sida weyn loo yaqaano laakiin waxa uu mar walba ficiladiisa qosolka leh uga dayan jiray Jagdeep oo gacanta soo qabtay markii uu ku soo biirayay jilitaanka filimada Lever ayaa markii uu geerida Jagdeep maqlay bogiisa Facebook-ga waxa uu ku soo qoray filimkeygii ugu horeeyay ee aan markii ugu horeysay soo hor istaago kaamirada waxa uu ahaa Yahrishna Tanatot waxana ku jiray rugcadaaga laftiisii Jagdeep waan ku xiisi doonaa ducadeenu waxay la jirtaa qoyska waan u ticsiyeenaynaa ayuu yiri Sayid Ishtiyaaq Ahmed Jafri waxa galbnimadii Khamiistii lagu aasay qabuuraha ay leeyihiin shiicada Iraaniyiinta ee ku yaala Koonfurta magaalada Mumbai ee dalkaasi Hindiya waxa aaskiisi oo hoggaaminayay wiilkiisa Javed ka qayb galay jilayaal kale iyo qaar ka mid ah dadkii isla soo wada shaqeeyeen Jagdeep wuxuu xirfadda jilitaanka bilaabay isagoo caruur ah filimkiisi ugu horeeyay oo uu shaactiro ama majaajiro uu ku sameeyayna waxa uu ahaa Afsana oo soo baxay sanadka markuu ahaa 1912kii inkastoo uu doorar kale mateli jiray waxa uu si weyn ugu caanbaxay dhanka shaactirada ama majaajilada waxaana aad loogu xusuustaa filimkii laga daba dhacay ee Sholay kaasoo uu ku jilayay magaca Soma Bobali filimkii Sholay oo soo baxay 1975kii waxa uu kula jiray jilayaan caana oo uu ka mid yahay Amitabh Bachchan Dharmendra Amjad Khan iyo aktaradii caanka ahayd ee Hema Malini in ka badan 10 sano ayay si aan kala joogsi lahayn u socotay xirfadiisa filimkii ugu dambeeyay ee uu Jagbeed ka soo muuqday waxa uu ahaa Gaali Gaali Chorhai oo soo baxay 2012kii uuna la jirayay Akshay Khanna waxaan soo kordhin doonaa filimaan sheekooyin gaaban oo macquul ah oo dadka bulshada wacyigelin u noqon doona ayna anfici doona aan ahayn maalaayacni comedy waa sameynaynaa qosol laakiin waxaan u badnaan doonaa inta badan inaan bulshada filimaanteena wax ugu sheego